maamulka dawladda hoose ee santar ka lafa ciise oo ka tirsan degmada oo bare ee gobolka faafan ee dawlad deegaanka Soomaalida ayaa wada dadaalo kor loogu qaadayo bilicda iyo horumarinta magaalada taasi oo qayb ka ah diyaar garowga munaasabadda Ciid al Adxa magaaladani lafa ciise ayaana ku taala meel istaraatiijiyad ah oo ku habboon wax soo saarka biraha iyo ganacsiga noocyadiisa kala duwan waxa ayna bixisaa dhammaanba adeegyadii magaalanimo waana kan Cali Cabdi Cumar duqa dawladda hoose ee magaalada Lafa Ciise oo warbixin kooban naga siiyay gudahan magaalada Lafa Ciise tan jigjiga waqooyi ka xigta magaalo xoolo dhaqata Beerley oo ku tirsan nidaamka ganacsiga xoolaha iyo dhulka gudqashnada lagu qashaga lagu gubo oo iyaguna hanqodis ku sameeyney oo intaan cagaf soo kacayney godad waaweyn oo ilaa 10 sano macnaha qorshe aan ugu talagalay dhanka wax soo saarka madama wixii halkan magaalada Lafa Ciise ka soo go'ay Lafa Ciise dhexdeeda haddana lagu warshadeynayo sida warshada furanka iyo daqiiqdo kale 2012ka dalku waxa weeyaan wuxuu ku jiray dib u dhis sidii dawladdii hore markay meesha ka baxeen ay dawladdu ay tibaday dhalatay isbeddelka cusub sidii loola jaan qaadi lahaa sidii qabiilaysiga looga hortagi lahaa qorshahan anaga ka dawlad hoosaan loo yaalay waan qabanay sida howlisha magaalada Lafa Ciise gududka qashinada lagu guro kale in lagu gubo si magaalada u noqoto magaalo cagaaran mas-uulka oo hadalkiisa sii wata ayaa sheegay in ay hadda ka hor ahaan jirtay dawladda hoose jeeb ay adeegsadaan maamulka degmadu waxa uu kale oo sheegay in ayna shaqadooda haba yaraatay ayna u madax bannaanaan jirin waxaan ku qabanaynaa wax weyn dawladda cusub iyo isbeddelka cusub weyn tusaale ahaan waxay ahaan jireen dawladda hoose meelo u shaqeeya hawlfulin u ah degmooyinka tii laakiin maanta ma jirto oo wax weyn waxaad arkaysaan maamulkii degmada oo wax qaba kule maamulkii gobolka oo wax qaba kule wax weyn wax lagaaga baahan in wax la qabto mooyaane wax la cuno lagaagama baahno oo dawladdan isbeddelkan ayaan ku mahadinaynaa isbeddel waa waxyaabaha aan ka dhaxlay ee faa'iidada aan ka helay isbeddelkan cusub weyn Saad Abbas Ali Star TV Jigjiga.